ay ku ducaysna ilaahu qabriga anaga qabri daarood ha ka dhigin maxaa jira leeydi odayga daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambeyn bay dhahay dib daba loogu soo noqon maayo reer koonfur qabriga kama kacam maanta dhan soo noqon bil ku soo noqon wad hawlihii reer koonfureed way waliba annaga reer galbeedku waa roonayba reer koonfur hawsha weydii reer hiiraan baa laga anagu naga daran annaga mar xabaale hiiraan ayuu maalinka kuridan baa ugu dambeyn hiiraan hadda daarood way ka sii daran yihiin laakiin maalinka toddobaad waxaas la sameeyaa maalinka afartanaad saddex weeg markuu xabaalan yahay hawlahaasoo dhan iyadu bidca wey fidda iyo axan iyo kaadika saydiin iyo arbacuun iyo hawlahaas ayadoo lama ogolo meydka markuu dhinto madaxiisa intii madaxiisa la fadhiisto markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya aayadaha u horreeya shanta ah aayadaha u horreeya mise saddex bay aayaduhu haayeen in aladiina kafaru intaan la gaadhin shantaa aayadood ku akhriya haddana ka kaco lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka suuratulbaqara saddex aayadood u dambaysa lilaahi maa fi samaawaati aamana arasuulu iyo laa yukallifu allahu nafsan sidaasuu cabdullahi bni cumarna odhan jiray hawsha ay markay shaaficidu sheegayaan ayuu xoojinaya xadiidka cabdullahi bni cumar waxaa wariyey طabaraani fi اlkabiir wakadalika albayhaqi fi الshucab hadduu marfuuciyo nabiga loo tirinayo waa daciif laakiin markuu saxaabigu falkiisa loo tirinayo inuu sugan yahay baa raajixa waxaa kaloo sidaa samayn jiray alcalaa ibnu lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah xadiidka isagoo marfuuca la wariyey isagoo marfuuca wadaadaha waxay leeyihiin sanadkiisu waajid waa xasan bayri طabaraani baa wariya biisnaadin laa ba'sa bihi nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suuratu alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo xadiidka hadduu marfuucaan asixi waayo isagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta qisa ariifa iyaduna jirto qadiyadda ku saabsan asxaabu shaafici taageerayso axmed xambal yaa maalin maalmaha kamid wuxuu soo maray nin dhowla ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado qur-aankana aad u yaqaan inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro axmed baa marka wuxuu ku yidhi yaa haada alqiraa'atu cinda alqabri bidca jooji buuri in ruuxi marka la xabaalo la qur-aan saaro bidca weeye jooji nimay axmed saaxiibeen oo muxadis oo loo maxamed qudaamat aljawhari ayaa ku yidhi yaa abaa cabdillaah kayfa taraa mubashir alxalabi buu ku yidhi ninka la yidhaahdo mubashir alxalabi agtada muxuu ka yahay ila rijaashii howlahaasaad ku fiican tahay ma nin hiqa mise waa daciif markaasuu waa hiqo ninka asaga ah wuxuu ihi wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey cafwan mubashir alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayey markaan dhinto qur-aan igu akhriya suuratu lbaqara bilowgeeda dhammaadkeeda yaasiin qur-aan buu u sheegay qabriga haddaday xabaashana igu dul akhriya waana la sameeyey markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi wuxuu yidhi waad akhrin kartaa hawshaadi wado aan waagi kuu diiday bidca maaha marba haddii saxaabiya taabiciin laga wariyey oo aan ka noqday tabdiici ibnu qudaama muqniga ku soo guuriyay qadiyadda ayada abubakr alkhalaal baa asaguna soo guuriyey waagi dambe abu cabdillaah bni xambal ninkii dariirka ee qubuurta qur-aan saari jiray ku khatimi jiray axmed inuu ku daba tukan jiray nin mubtadacan axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa marka aahaarta iyo axaadiista fara badan baa baabka ku yimid asxaabu shaafici warkoodu waa fiican yahay wayna saxan yihiin dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan anuguna ayagaan taageersanay weligeyba maxaan ahaa shaafici inaan qaab kale iskugu dhacno mooye intaa waxaa dheer salafka waxaa ka sugan min asaxaabati waataabiciin waxay odhan jireen adducaau cinda khatmi اlqur'aani mustajaaba qur-aanka marka la khatime la dhammeeyo ducada waa la aqbalaa
dad xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20 markay quraanka khatimaan waa lagu duceeyaa quraanka marka la dhameeyo min aljinnati wan nas la gaaro gacmaha hadii la taago ducada waa la aqbalaa مجاهد أنس قتادة جماعة من السلف والتابعين حتى الصحابة يا سمين شري ولي مركي ختمها يان أهل كودة يرير كودان يبقوا يرجري قبلها مقان كوا لقبا عروت كلي لماذا قرآن ختم كسيبا لقاري مركو لما يمرك كل ودود عين شري رحمة سودك دعاء الله أقبلها دنبك على الضافة هذه مرك قرآن لما ينتيسو عند السلف نحريسنا سودك دعاء الله أقبله نحريستك تي دعاء الله أقبله يا أقوم بدن أدونك ميت أنا عرى كل رجل هذا إنه كدر يرينه قرآن كمان لو قدام بيو ضبناك يا لي هدي الحبالة بقى بدعانا معها وطريق السلف الصالح وإذا ده خلافينا هولك لي بيو اسموثيين والحق وامعي وما قاله أصحاب الشافعي لكن المشهور عن الشافعي والأكتين أصو مسألة وخلاف سنة هاي مركا حنابلة إيو مالكية إيو حنفية بابك عفوا متأخرين حنفية بابك كفي عن انت ظهر لكن شافعي بيكون بابيهن إذن قرآن كمركا وحاول وتواصل مركا لما إلهي بقى روح لو قبر إياه وإن ثوابك له هذه يتامر من ملايين بنان طاي خلافك كجرا وخلاف ضعيف وابا الى ابن تيميه وكل وينو اجماع سو غوريو ان كستو عربك كل جنين marka quraanka hada inta akhriday idinku ka maqan adu hadiyaysan waa khayr saadkan tan ku khatinno inaan dhano quraanka aan akhrinay waxaan u hadiyayno siina thawaabkiisa odayga hebel ay gaarso ku xabaala ilaa xaraf xaraf u gaarsiyo xarag u gaarsiyo xariiqina rad kaga dheere hawlihi sax weey aad bay u fiican yihiin ya xanaabila naga fiican isku maadkay xanaabiladu wax isku eegto shaafiiciyada axmed iyo ibn taymiya ibn qayyim xanaabil isku maadkayaan baraka isku adkayo waa shaafiiciya asxaab alwujuh si waa weynaawe iyo xanafiyada marka quraanka kitaabka ilaahay ummadda yaan lagu dirin مسفانزنا مد موطن يمد نول هلقو داوي هلقو اخري اله هلقو بري هلقو ختمه هلقو دعي يا ياسين يهودي انعم كل اخي ياسين كان روح مركو دمين لا صار في عنته جماعه من السلف بلغوا وريا انه يدهن روح مسلم كدمانيا مركا ياسين كان لغو اخريو سكرات الموت كان لو فوديا نفطها ست ترتيبه اوغا بخدا جماعه من السلف نوبي سمين جيرين عبد الرحمن المهدي وحاكو اقنف بحي امامك ابو عبد الله سفيان بن سعيد الثوري وور فاذي مركز كوري واخري ياسين واخري وين ياسين يوري مركان دميي واليه ترجعون ان تجيب النفط قدر ارتيبوري تابعين باسمين جري اصحاب الحديث فربضان باسمين جري حديث ضعيف انا وابكو يمد وصونك كوجي سو ما قرنيسان way fiican tahay hawshu hawlaha yararka dadka anagu kuma haysanee masalada tawxiid iyo shirki baan ku haysanaa yaan la isku khaldin najdiin furuuc fiqiya naga ma dhaxayso waxa naga dhaxeeya التوحيد والأصول بان naga dhaxeeya الشرك والكفر التوحيد والإسلام أيان كرت راعسناها موين فقيات كأنه شافعية ناي سعوين سمد لما بدل ما غشي سعوين سمد لما بدله ويليش انتي ميلان كتغين صوماليا سعودي قد تغي المذهب الحنبلي انه كان واخل ضمين كل انتي لقبطه وبيع عصبه لا قدرجيو وبيتي لا عيريو ان لا قراعي اهي فانتين بيلتها فقه حنبلي حنفي هبرتين لكن إن بلبلة نو فران فوضى فقهية فرعية خلط بأي وحمد دارستي جامعات كاللغو دكتور لغو برتا كثقافة أهان كفقه أهان إيو بلشدة وحا ودقن كفقه أهان مذهبان وكلا دوان ياي
شيخ محمد إبراهيم مفتي الدار السعود سابقا حلق مفتقها إنما الفقه الحنفي كل حفافية السعود كلها رح حدود أدانا رئيس السعود أنه حاكتنا مقرر أو مذهب كان كل قناة مذهب الحنبلي إن المالكية نقصي ديسان بوري إيه حنفيه حقوق الشعب كيف يبوق ليس عامة يورينا ليس هوشة جوجين ما يجوجين منه كل حبس على الدبور حقها تكتين فقه الحنبلي فقه الحنبلي مع واسده قراءة دي رواية أنا أخرجنا معي هاي أبي عمرو الدوري أنا أخرج روحان روك ينتين رواية حفص عن عاصم معاك هو الدين إذن هؤلاء دم بعد كتمتين هؤلاء فقهيات كنوع عاصم فرعيات كي خلاف كساق كفرية هاي bulshadu meesha u badan tahay madhabka meesha lagaga dhaqmay saa'idka ayaa la tixgeliya ummadda deganaanshaheeda iyo xasiloonida la qiimeeya oo la tixgeliya laakiin Soomaaligu siisu waa maxay bul fi bi'r zamzam fatashtahir wi nin baa yiri waxaan raadinayaa sideeduba inaan caan noqdaan rabaa ceelka samsam ku kaadibaale caan noqon doonee waa kii ceelka samsam ku kaajay u balaay caan baad ku noqon sida ayada ninka Soomaaliga khilaafku iska jecel yahay inuu caan noqdo iska jecel yahay degdeg hawlaha joojiya aan soo noqday waxa weeye quraanka mid mootan iyo mid nool bahe kutufa ku daaweeya ku akhriya ku khatima ugu duceeya thawaabka u hadiyeeya hawsha la wado hada akhridaan adigu maxay su'aalaha saaka ila dabardays xirtu xugu u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan quraan badan aqriya maxaa tiraado maxamedow taayidu bidca way ma ya ma taa inaga ilaali fidaiya axaniya kaadika saydiiniya 40 iyo hawlahaas ayadoo lama ogolo xilligaas jaanis shaam oo quraan aqriya laakiin maalinka toddobaad waxa la sameeyaa maalinka afartanaad saddex weeg markuu xabaalan yahay hawlahaas oo dhan iyadu bidca way salafna ma yaqaanaan hawlihii reer koonfureed way waliba annaga reer galbeedku waa roonayba reer koonfur hawsha weydii ay ku duceysay ilaahu qabriga annaga qabri daarood ha ka dhigin maxaa jira la yidhi odayga daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen dib daba loogu soo noqon maayo reer koonfur qabriga kama kacaan maanta dhan soo noqon bil ku soo noqon wad hawlaha joojiya hawlahaas alla joojiya iyagu reehiran baa laga anagu naga daran annaga mar xabaale hiiraan iyagu maalinka kuridan baa ugu dambayn reehiran hada daarood way ka sii daran yihiin المهم قضيتان وكهل الشيخ ويستحب أن يقرأ عنده عند الميت أو عند القبر شيء من القرآن وإن ختم القرآن كله عنده عند القبر أو الميت كان حسنا وقضيات آثار سلف له أحاديث مرفوعة يقص أرورتي على كلام فيها